maanta si rasmi ah lagu soo gabagabeeyay magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar Shirweynihii beesha Yoonis Abdirahmaan ee muddooyinkii u dambeeyay ka socday duuleedka magaalada Caynab. Ashirkan waa mid qana isla markaana goobta lagu qabtay aad loo qurxiyay ayaa waxa lagu soo macsuumay garaado boqorro salaadii ka kala yimid gobolada dalka. Sidoo kale waxa ashirkan ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka socotay saddexda isbitaal Musharax Axmed Axweynaha xisbiga kulmiye mudane Muuse Biihi Cabdi gudoomiye ku xigeenka xisbiga wadane Axmed Muumin Seed wasiirkii hore ee madaxtooyada Soomaaliland iyo qurbajoogta iyo ququujoogta beesha Yoonis Abdirahmaan oo ka kala timid daafaha dunida. Sidoo kale waxa xusid mumay in laftideeni kala duwan lagu soo dhaweeyay fardaha oo goobta shirku ka dhacay ku sugnaa. Waxaana ugu horeyn banuuxurka qodobada ka soo baxay shirka beesha Yoonis Abdirahmaan saxaafadda u akhriyay gudoomiye shir gudoomiye ee shirka Salabaan Warsame Guuleed. waxaan halkan ku soo jeedinaynaa go'aamo kooban oo ka soo baxay shirkii Yoonis Abdirahmaan ku dhaqanka iyo barashada shareecada Islaamka, ilaalinta iyo qaranimada jiritaanka Soomaaliland waa waajib muqadas ah qof kasta oo Soomaaliland ah inuu halkiisa ku ilaaliyo. Taageerada xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliland dhinacyada sugidda ammaanka waa in la baabi'iyo dhammaan seeraceebyada xukuumad madax dhaqameed shacab ciidan in laysla gaashado oo laga hortago dhammaan aafada soo wajahday xoolaheennii. waxaa shirka laga sameeyey guddi ka kooban 33 xubnood oo Yoonis Abdirahmaana musharax axmed axweyne ee xisbiga kulmiye muuse biihi cabdi gudoomiye ku xigeenka xisbiga wadane axmed muumin seed qaar ka mid a wasiiradii ka soo qayb galay shirka wasiirkii hore madaxtooyada xirsi xaashi xasan cali garaado boqorro salaadiin iyo ergayaa u tiro badan oo ka kala yimid gobolada dalka iyo dibaddiisa ayaa meeshani ku ammaanay shirkani ballaaran ay qabsadeen. sidoo kalena waxay soo dhaweeyeen qodobada miladharka ay ka soo saareen shirkooda waxayna ugu baaqeen beelaha kale ee dalka inay meeshani kaga daydaan horumarka mar labaadka. waxaan hambalyeelayaa go'aamadii ay soo saareen oo runtii ahaa gudoomo go'aamo aan ku salaysnayn reer ama beel ee 4 qodob ay horeba ahaayeen qodobo qaran oo qaranka oo dhan uu baahnaa. waanu taageeraynaa, waanu la wada baahnaa. waxaan aad iyo aad runtii ugu faraxsanahay sida shirka loo soo agaasimay, looga shaqeeyey habsamida iyo maamuuska iyo quruxda ka muuqata. aad iyo aad baan runtii ugu hambalyeynayaa, ugu bogaadinayaa, ilaahayna ugu baryayaa inuu gulul ka dhaliyo sidaa ay kaga dhawaaqeen beesha reer Yoonis Abdirahmaan ee lagu marti qaaday madashan inaan moota kana soo qayb galno. aad iyo aad baan runtii ugu mahadcelinaynaa oo runtii maanta aynaan horinayn haldoorkii iyo waxgaradkii reer Soomaaliland cid baa ka maqan. midnimada ay beesha muujisay intaa le'eg iyo tacabka ballaaran ay gashay waanu hambalyeynaynaa shirkooda qodobadii guddiga ay halkan ka akhridaynaa. aad iyo aad baan u soo dhaweynaa. waa qodobo runtii wax ku oola. ilaahay waa mahad iska leh, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. ilaahay halkan isugu keen keenay maanta oo sabti ah shirkan quruxda badan ee ay soo abaabuleen beelaweynta Yoonis Abdirahmaan, sidan quruxda badan ee sharafta badan ee aad u soo dhaweyseen ergooyinkii ka kala yimi bari ilaa galbeed. madashana waa madal aad iyo aad iyo aad looga soo shaqeeyey. waa madal qurux badan oo run ahaantii madasha Soomaaliland madalihii aynu ku barannay ka duwan. waxaan hambalyo xoog loo dirayaa suldaanka guud ee beelaha habarsaado sudaan cabdilaahi sudaan cali oo aan leeyahay. waxaan idinku soo dhaweynayaa madashan maadaama aan ahay dee sudaankii labaad ee habar jeclo beeshu ay beesha idii tahay haba gaar ha u jiraane. waxaan leeyahay dhammaan isimo iyo dowlad iyo golayaal dhammaan marti sharafka na soo ajiibay aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa. waxa xaqiiqa oo aan odhan karaa inay beeshaydu tahay beel gol ah. muddo 5 sano oyo dheeraada baan xukuumadda ku jiray, weli qof Yoonis Abdirahmaan oo TV taagan iyo jaraa'ida wax iga sheegaya lama arag. marka aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin inaad xilkii qaranka isa saarteen, gaar ahaan Sudaan Cabdilaahi isa saaray intaasoo gobol
waxay ku aanan maalay markii hadalka la soo wariyo gogol nabadeed gogol dagan ayay ku hayo ku aanan maalay halka aan ka sii kordhino ugu dambeeytii waxa shirkadu qabanay oran mayno laga wana hayna annagu wax weyn qabanay sida ay idinku ugu siinaysaan ee nooshan faysaan ay idinka idin kala muuqato wallahi annagu inaan ka sii badinaa baanu jeclay sida aanu u shaqeeyo waa sidaa iyo isuurinta iyaga iyo guriga iyaga noo gaarkaa sidii ayuu hagaajisan lahaa reerku si kastaba ha ahaatee shirweynahana ayaa waxa muddooyinkii u dambeeyey si weyn looga dareemayay guud ahaan dalka waxaana ku kulmay wufuudo kala duwan oo ka kala yimid gobollada dalka waxaana ugu dambeyntii suldaan cabdulaahi suldaan cali uu shahaado sharaf ku maamuusay mulkiilaha isha caynaba hotel jaamac maxamuud aadan jaamac karaaciin iyo qaar ka mid a guddidii qabanqaabada shirweynaha beesha yuunis cabdiraxmaan salabaan cilmi siciid salabaan kiiko fogaan aragga xorta star t v caynaba